Bismillahirrahmanirrahim. Waxaan bisin laga bilaabay barakama lahaydahay. Assalamu alaykum. Waxaan maanta rabaa inaan sameeyo buran duba. Waxaan ka sameeyay burkana waa kaasa. Waxaan ka sameeynaa. Aad waxaan ku shubaa bakeergas. Saddex diis oo bur ah. Waa saddex diis waa. Bakeergas saddex diis waa oo bur ah. Waxaan ku shubaa ukun oo laba xabo ukunta ah. Waxaan ku shubaa laba qaado oo sokor ah, saddex qaado oo sokor ah. Waxaan ku shubaa xabad khamiir ah, hal xabo oo khamiir ah. Waxaan ku shubaa carfisada oo xoogaa yar ah, carfisadaas oo xoogaa yar ah. Waxaan ku shubaa laba qaado waaweyn oo caana booraha ah, caana booraha, laba qaadadan labadeed oo caana boorahaas ah. Bakeerigaas oo biyo qandacay waaye. Bakeerigaas oo biyo qandacay. Subagaan aan ku shubaa asagana qaadadan ku cabraa inta qaado uu yahay. 1, 2, 3, 4 qaado waa. Qaadadan afarteed waa subagana. Cusbo yar aan ku shubaa qaadadan. Cusbo yar waa. Hadda waa qasa bis waaye. Afaraadan ku daraa oo bur ah. Haddaa saddex bakeeri ahayd, hadda bakeeriga afaraadan ku daraa. Burka lix bakeeri oo noqday. Waa kana hadda uu qamiiray, waxaan diidaa kaamerada ay u dheeraanayso. Marka waa kana waa wax yar yaraa u googooyay. Markaan googooyan waan fidiyey. Markaan fidiyo hadda waa kanaa saanaan yeela, saanaan dhaha, waa kaasa uu qamiiray. Jalada ay ugu dheeraanaysaan diidayno, waa kaasa. Waa kanaa hadda saasaan dhaxda uga goyna, saasaa u saara. Dhaxdan saas ugu dilaacina. Sasa usara.
ما شاء الله واكاس واد ميي واكاس بركي ساسو كده ما هذا واكنا سديد معونين واكاس ساسو أبو أو سافت وياه سديدنا معونين سديدنا معون ساسو سافت وياه ما شاء الله